waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tubin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ay ku daawan doontaana daawadayaal waxa ugu waaweyn: gudoomiyaha xisbiga mucaarad kooxda Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalkaasi istaga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay maalgelinta dekedda Berbera iyo jawaab u siiyey dalkaasi Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkadaha korontada ayaa dhaliilo xooggan u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland, iyagoo fariin cabashaan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si rasmiya loo bilaabay wejigii koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco. Magaalada Ceeri Gaabana waxaa dib loo furay Mr. Jaamaca weyn magaaladaas oo labadii sano ugu dambeeyey lagu waday howlo dayactira. Garabka haweenka xisbiga muxaafidka ee kulmiyey ayaa taageero u muujiyey heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha ee DP World dalkaasi Itoobiya ee maalgelinta dekedda Berbera. Deegaano ka tirsan gobolkaasi buu hadlana waxaa ka taagan xaalad xooggan oo biyo la'aana. Waxaan idinka diyaarinay warbixinii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladdaasi. Wararka caalamkana daawadayaal waxa ugu waaweyn: dadweynaha waddankaasi Ruushka ayaa u dareeray goobaha codbixinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in ciidamada dalkaasi iyo kooxo weheliya ay qabsadeen magaalada Irfin ee ku taalla xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Siriya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeenna fidsan, balse intaynan u gelin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.